السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشدن ماشي فرداء المضى العقاشة مدحنا قميتك والدين تا أرضيدا ما تكتر إن شبين إساء ما حد كان غالقا يخمتي أدقيها بضن لي وحن دكو السلام يا سلام تا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كدب كل يوح بضن بالغاها اللي أدقيها بضن وأي كمة هاي معنا هالك ما تهل شغلو dad kan tacab ka badan galiyay waxa badan muujiyay een dardaaran badan waxa la siiyay dadkan maanta meesha ku jiray ee runtii ilaahay caafimaadkooda u soo celiyay wax farashadana helay marka culimadina waa ka hadleen wasiirada waa ka hadleen maayirku ka hadlay dardaaran badan waa la bixiyay waxa la ku gubaabinayaa in aad ku dhaqantaan dardaaranka faraha badan leh ee la idin siiyay kuwan idan faa'o ilaahay dhikiisa een kulli إيه مكمل كل هاين وسير في أروى لها معنا بنتي قاتل من تقع عن تاتك قاتل كون عنده شرق قاتل كون حداي اللي حين سياشن كي وحنا بلا بي أفريستيتن كي نيرميه مركا قاتل كدي باتل دولي هاي وان قرنا يا دو مركا عن طريق أفريستيتن شرق أيهوكو ثم توان دمغة شرق مركا عن قاتل كداي قاتل كدي باتل أفر بدن بولي وحولي هاي وحولي وحلا يلا هذا محاكو لهذا بلا حشوب waxaan xasuustaa niba nin aad aragti dibadda ka soo degay niba ay saaxiib yihiin baa casuumay anigoo maqaaxada inanta meel aad taagan baan ka yimi suuqa gargaar barku kulanay casuumadii baan ka qayb galay dabeedna waxay qaateen hudheel baan galay markaan qadinay waxay qaateen murdu furduf qaada anigu hunguuxibaa sameeyay waxaan sii qaxan ku wuri laba ii dhib maan ixtiraamin adeerkaygii maan ixtiraamin kan casuumay marka labadii iyagoo aan bixin ka cun baan labadii dhameeyay kadibna si uu ninkani mar dabaal haddana iigu celiyaan bacdi hurgufay moogtay bacdi baan hurgufay moogtay macnaha qaadki waan dhameeyaa ka dhigayaa macnaha waa damiir darro bacdi baan hurgufay ninkii baa iga wuxuu aadan kaa dhammaaday haa orod soo qaado kolaygii baa ku noqday laba karan soo qaatay markaan la soo fadhiistay laba majoodii hareen ayaan adeerka xamili waayey wejigiisana xamili waayey moogta dabeedna waan waxaan isiri wallahi meesha nimina fulkuma yaalle iskaaka waxaan kula hadlay hawl baan leeyahay ifasaxa macnaha waa damir xumo nin baa maanta kuu qaadaya qaadkii berritaad odhanaysaa wallahi ninkii wuu kugu shagacsa ku wanaagsanaaye maanta ku celi waad ku noqonaysaa haddana macnaha waa dhibaatooyin ku qaadku leeyahay markaa horta maanta meeshan ilaahay baa dee mahadle waxbarashaay heleen intana ummadii maanta waxay u timid waa farxaddiina iyo xafladiina u yimaadeen aada baan idiin dardaarayaa intiina qaadka cuni jirtay nin baa halkan ka aaday dhaqtaa marka hore maanta markaad ka baxdaan halkan majiliskii markaad tagtaan ninkii kugu saaxiibtaa kugu wanaagsanaa waxaa laga yaabaa inuu qaad maanta kuga casuumo uu kala warxan ma leh biro sideesaaye maanta majitanaa kaa bixinaya waa inuu qaadkii kugu casuumaa maxaa loo baahayay inaad qaadkaa go-aan ka qaadato aad ka guurto oo halkii aad maanta aad taagneyd aad horoga sii kacdo aqoontii aad sidatayna ilaahay digiisoo ku anfacaysaaye aad ku howlgasho intaa waxaan ku dardaarayaa ducfada maanta meesha ka baxday tacabka badan soo galaye waalidkii ay inta badan ku soo tabceen bahdan halkan joogtay saana ay ku tabceen ee madaxya jabale ee runtii aad iyo aad ay u qiimeeyeen inaynaan tacab kaa khasaarinin ee aad horo uga sii socotaan intii kale aad ka wacdi kartana aad ka wacdidaan cibaadadana aydaan deynin iyo waxbarashadii diinta waalidkiinana maanta waxa farxad u noqonaysaa markaad wixii lagu baray halkan aad kala tagtay aad horo u waddo ee aanad ku noqon halkii markii hore aad taagnayd waalidkiina farxad bay u noqonaysaa wanaagna way noqonaysaa ilaahay idinkii intii aan deerheer lahayna sidii hore laynagu duceeyey ilaahay idinkii khayr baan idinku rajaynayaa aroos wanaagsan iyo guri fiican intii waalid iyo dhashayna inay ilaahay idinkii iguna anfacaan khayr badan baan idiin rajaynayaa